kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada xalqad gaar ah oo ka mid ah barnaamijkeena xoog side toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa arrin aada u muhiim ah waa caqabadaha ku gadaaman nolosha dadka laxaad kale ama dadka baahiyaha gaarka leh gaar ahaan maanta waxaanu dul istaagaynaa dadka dhagoolka waxaa barnaamijkan igala qayb galaya oo marti ah xaawa qoda oo iyadoo ah maxaaday qof dhagoola ah iyo welibana cabdishakuur maxamed oo ah turjumaankeeda xaawa maanta waxay ka wareysanaynaa bal nolosheeda iyo guud ahaan nolosha dadka xaaladooda eodu ay la midka tahay xaawa kusoo dhawo barnaamijka marka koowaad aan ku weydiiye bal aan iskiin baro adiga iyo dadka maxaa daawadayaasha waa tuma xaawa qodax aniga magacaygu waa xaawa qodax waxaan ku dhashay burco waxaan ku barbaaray burco horraantii noloshayda iskuul ma tegi jirin waxna ma baranin simaana lahayn maxaad baranaysaa sababtoo ah waxaan dhigale meeshaan ku noolaanana dadku way wacayi jireen qodhogeeladay caruur way shiidi jireen wayacayi jireen marka waan iyo tabay yaraantaydi hore kadibna labadii kun iyo labadii waxaan tegay barime oo laga furay iskuulkii ugu horreeyay somaliland halkaa markaan arkay in qofka dhigaali wax baran karo wax qori karo aanan arkay macalimiin dhagoolyeele oo wax dhigayo oo ka yimi kenya waxaan isqabilay waxaanan ogaaday in qofka dhigaalay wax qori karo wax baran karo shaqayn karo halkaas noloshayd way isbedeshay kabacdina la dhibeen guri halkaasaan deganahay waxbarashadayda halkaasaa kasii waday waa ka shaqeeyaa heer baan ku leeyahay waxaad sheegtay in markii aad waxbarashada ka bilowday boorama noloshaadu aada isu bedeshay bal taaad noo sii faahfaahay tusaalayaal sidee isu bedeshay noloshaada hooyaday ayay kaxaysay boorama ayay geysay waan diiday waaguuri anigu weenigaysa wuu baran karayaa hooyo way qasabdayna maarina maar waxaad baranaysaa mayamayamaya waabay dhegelahaysaa wuu baranaya sababtoo ah burco waxay gu dhajiyay qof dhegale waxba baran karayo waa qalbi jabay dabeetna boorima markaan degay aan arkay macalimiin wax dhigaya intaasoo ardaya oo ka timi gobol weeloo ku yaala somaliland maan ooyey farxad baan looyey qofka dhigaalama waxbu baran karaa maalintaas wax weyn ba iskay bedelay waan dadaalay imtixaankii baan galay imtixaankii waan baasay kabacdina waa si fiican markii dambe ingiriiska ayaad u guurtay oo halkaasaad iminka ku dhaqan tahay waxbarashadaadii kasii waday iga waran xaaladda guud ahaan somaliland hore waad ugu noolayd iminka laftarkeeda waad joogtaa haddaad bal isbarbar dhigtid xaaladda nololeed ee dadka dhagoolayaasha ee xaggaas ingiriiska iyo halkan somaliland iskumid maaha laakiin boorime markasta waxaan jeclahay iskuulka dhagoolayaasha waa halkii ugu horreysay aw waxbarasho ka qaatay mar walba waan jeclahay laakiin ingiriisiga markaa tegay dhagoolayaasha waa la caawiyaa turjubaan badan baa jooge wanti wanti baa loo sameynaya qofki qofkii waa la hor fadhiisanaya waa la wareysanaya waxbarashadiisu iskuma soo koobi karo isma baabarhin karo nolosha kale guud ahaan ka waranka qayb qaadashada arrimaha bulshada iyo maxaad qofku inuu si madax bannaan noloshiisa u maaraysanayo taa ka waran labada dal guud ahaan farqiga ka u dhexeeya dhagoolayaashu wax badan baa ka sheegaa dhagoolayaashu waa dhaktariin waxagaas baarlamaanka way galaan way la doodeen waa macalimiin dadka dhigeel ardayda yaran iskuullada bay ka shaqeeyaan jaamacaday ka shaqeeyan siboodiga ayay ciyaaraan siboodiga ayay macalimiin yihiin marka shaqooyinku way badan tahay marka wax kastoo dadka kale maxaaday dhagahale ay qaban karayaan oo ay ka shaqeeyaan ay iyaguna ka shaqeeyaan dadka dhigeelay xaggaas waa isku mid hadaad ku arkaan doo dhigeela oo dhibbalaha
بوكي غالي بوكو سوغا دنيا وكلاش كسانيان أما تريدون بوكو بالابنيان أنو مركز دوام بالالي هاي هاي دكتور تاي يا هاي تاي شر يا هاي تاي أفريد مركز تريدون بالي بالابنيا وصفي عن سومالان يا ديم كوسو لابا تاي مركو بيت بل صوتا ادي كودا سي ان كويديو ما حد سومالان مكوسو لابا تاي ما فصح بيت تشوكتا ما ين دكتيد ايا تشوكتا صوت وام حي انا هو سومالان او شرباني مي فصح يربا وكومي ادو الى لابا بلود لابا بلود داتكو وشك بارسا دحكل لباتا زهلاركو هذا لابو بلود ووقت ير مركب وباحية هذا السنة كان هو حسوي قاتي فسح دير هذا دل قوي حنش قاتي طب بلود بيل والبوينت جي والسرد والبوينت وتع وحبار شدا وتهرم وجدة وتايم قرش أنت وانوش قاعد بعثنا تهلا هلا يقو وقعدت هذا قال وحلا قبتو إن بيرس كهذا بفرس سهل وشكا een weeydi tii ugu leeyahay shahaado tabaro macallin hal tabaro hada tababaro isbeen jooge wadi jawaab kamilin wasaarad kasta inta ku balan qaado iyo dhowna ka baxsanayaan waa si fiican waa maxay mushkiladda aad wasaaradahan iyo meelahan oo dhan u maraysid aad rabtid inaad xaliso waa maxay mushkiladdu waxaan arkay wax weeyaan wax barashada ugu leeyahay aad u hooseysa marka maanta hadaan waxba laga bedelin eridoole naf وأول ما تي سكول كست وين تجي ديت كده دي بره ما علمين دي متشوجين وين تي سهلة وش ما قرر يوم مركا دقول يا شو يحب رشاد وعاد دو هو سيسا قار بدين بيشلو شام حد صباحي حد نسيروية يا قلم يا ويو وسير دو يحب رشاد وسير دو رشاد هدي تشوف بين كل شام عدا هاي سكول كده تشوف بين كل تعرفتي ولا ترتمي العين ما قال لكم يا كم قال لك مسح احد واستن كدي لو ترجيبو معلم مع وصف عن ايه وحبرشه قفكا دغولكيسو وحبرشه ودغنت قفكان كلي دغيسه قبا سو هلو مخو او باهن يحي هادينو كو يا لبا نيرهنا سكول كستا تصالحان لغي يابو جوغان ارتي دغول يالا مخو او باهن يحي مخو باهن معلمين تبا برن ترجيبن أهن مال لولي أشلا يسوق هنا أو أي وليين أو لقولي كلي واحد سمعين كرتا هل هو تجاري كرتا واحد غياري كرتا واحد سقين كرتا هذي وحلا شق شقو بس كحد هذا سو كعيسا ني لكن هذا دف ماي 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 واحد شام عدا لعق بد بيحيان إحنا قرني هنا بيحي سافر بقول هذا نحن شو بنلين وسكر دفع رد كلاس وحقول ما حد كتود بحد في هذا فايدة مالها وحبار شربتا waxaa jira Soomaaliland iskuulo dhowr ah ka jira maxay heeday oo u gaara dadka baahiyaha gaarka ah oo ay ku jiraan dadka dhagoolayaashu iskuulada ayaga hadda tagtay maxaad kala kulantay anigu imka dadka bablo betel ka joogay hawl badan baan qabnay eel war maray ana kooxdu ismiyi kooxdu waxa uu bixinay xanaan dhef falash marka kooxda wal si soo ururiyay waxaan jecelahay inaan is soo ururiyo wuxuu shoog shoogo dhiri kaliyo ingiriisiga soomaaliga waxa u dhigno meelaha isugu dhimaadna xuurta dhaqanka siidan yihiin lebeni meelaha shadu waa isugu keenay haddana qof kaliya wax ma qaban karayo dowladdiina waxaana ma siiniso tabarra ma siiniso haddii horta hore toddoba bilood ayaan jawaabka isugu yeesii weelitii dhigeele weelitii dadka dhigeele loo tababarlaha ولي لي مسينين تباركي وانا ولا بويس دافليون كورن سكولا دان اوغار كادت كده ولا يشا يغا حالة دودو سيدي ويان وحان شعلان ها ان لو كدارو معلمين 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 سهلا وشي قررنيا قف معلمين دي غاين تبارو كعول سيقف يقول يقول سيقف في عمية باركا كوا لقيا قوا ما فهمي أنا هذا سهل وش بقرني أنا دنا ما فهمي أنا كل يجي ما دقلة إسقول له دوام بقضي إسقول كستا تاقة تحرن إيرجلين شرحة هارومر
هادر تور تاريخ تو ودن كشمال نن دولي على بدل ما كرني أنا الحويني وجهري الحويني وجهين كي محو قبتي إن شو شو جي تات كم سولين ده ودن كحيا وين لا برا وين لا شق وين هو جدًا تلكودي تتكودي دقن كودي تين تودا حشرن وكم يغين واسف عن أرنتان تتكود تركمان لا أيام هذي عاد إن بدن كده وارسي وحاربا إن عبش كرسي تنسو عشان ويديو نحيدي سيديبا لوغو توبرتا أورتوا شقاد مهيمة مبادانو كميدا تدكي برشدين تودي كاليو دادكا نقولوا يشابا اسكو حدان شقادان سيديبا لوغو توبرتا آدي أدباد محسن تاي وطا شقاداني وا شقاو أشهر لي مركو خري داد مسلمين نهي مركو لبادنا وا شقا أدق وا باحان إن الله إنتا في سومالكو تقانيب إلا ترجمه marka waqti dheer baan ka shaqeynay in macallin ahaan iyo interpreter ahaan ba macallinku iyo interpreterku kala duwan qofka interpreterka inta badan waa inuu english kan yaqaano sidoo kale waa inaad abqari tahay af soomaaligaaga waa inaad fiicin kus waxa la rabaa qofkan kalmadda ugu dhow ee uu markaba heli karayo inaad soo heli karto marka loo eego laakiin percentage ahaan Soomaaliland halkii gabadhu wax ka dareemiseen hadalkeeda ka fahmaya waxa weeye tirada dadka u tababaran ee specialist-ka dhagoolkaaba aad u yar marka anigu imi hadaan fasax iska tago Ethiopia kale asxaab dhan oo dhagoolaha igu xidnaaba meshiga baxay hadii dadka kale ee midtana ninka imi madaxtooyada turjumo oo kale uu ama xanuusado ama de uu yara baxo madaxtooyadu wixii ka socdo dhaway go'aya marka talaga hadlaya ma aha inaanay jirin way jiraan laakiin waxa weeye way yari marka loo eego population-ki Soomaaliland inta yihiin tiradii dadka interpreteriska ahaaba inagu yar marka halkaas bay ka soo galaysaa ah hadal sheegta ah in la kordhiyo oo dadkaasi la tobo waa si fiican toobar nooceeyo ayuu u baahan yahay xirfadan qofku soo helo okay waa su'aal fiican qofku horta markii soo hore isagu chance ku haystay waxa weeyaan inuu qof af yaqaanaha tusaale ahaan qofte Soomaali yaqaanaha kelmad kasta siday ku noqonayso sign language-keeda inuu barto un baa laga rabaa wala tobaraya marka hore macallin ba tobaraysa baseline ka hore la dhisaya ama foundation ka ama asalka hore la macallinka loo dhisaya isagoo intii sa haysta ilaa 5000 oo kalmadood marka hore uu xafido oo uu deebarto muddo 3 bilood ah ardayda ayuu hadana dhex galiya oo ka baranaya sign kiti ka dhinay oo kalmadda maxaa lagu dhahdaa iyaga dhexdoodii buu macallinka dib uga helaya muxuu hayaa inuu afki ku barto sign language-ki wixii ay dhigayeen ama ay iyagu iskula hadlayaan way mid kasta iyagu calaamad buu sameysanayaa halka marka laba shay baan gelinaya ardaygu kulku kelmad matalan waagi kul diwaan gelin oo kale kelmadii sign language kan ugu cusbaabay ma jirin diwaan gelin maxaa la diwaan gelinaya commission oo kale xisbigaad iyo kale calaamad loo sameeyo wadani aanu de wadani waan garanaya laakiin wadani de wadani waa inaan isla garanaa dhagoolki kulmiyo kale waa inaan isla garanaa marka mid kasta calaamad diwaankii ku sawirnaa oo cid baan qaadanay qolada midabka orange oo kale qaadanay qolada kulmiyo gacantiisa salaamisan qaadanay yaani wayna jirtaa meel sidi library oo kale lagu abqariyo lagu soo saaro sign language-ki ardaydiina sign qaar saga qaadan anaguna metana qolay kale qaar saga oo aan la isfahmin way marka wixii wax u baahan tahay in gacanta ay horta wasaaradda wax barashada ay ku hayso waa si fiican arintaas waxay leedahay barashada xirfadan horta may muhiim tahay khasab faamiliyada haysta maxay caruur dhagool oo kale ama dad xubno kale oo kamid ah qoyskooda ay dhagoolayaal yihiin inay iyaguna bartaan khasab wey ha waayo waagii hore waxa dhacday xilligan ciidda soo dhowday caruurtu waa soo marnay caruurnimo aad buu jecel yihiin dharka hooyaa soo kaxaysay ilmaheedii marka isagu wuxuu doonayay light blue shard light blue yuu doonayaa oo dadku buliyay sidaad laakiin isfahan waagi wuxuu ku keenay inankii iyo hooyadiina islaayaan oo iskuulkiis kula soo hooyadiina aad buu carootay oo dee qof wax walba diiday oo aragtay isaguna wuxuu leeyahay anigu waxaan doonayaa shaarka noocaas iyo noocaas marka waxa dhibaataas oo dhan keenay wax weeye dee waalidkii iyo ilmihii waan isfahmay marka horta waa khasab mar morally bay satisfy bay tahay oo hooyadii ilmiheedii dee isfahmayaan ama aabihii labadii waalid ee meesha joogay sidoo kale caruurta meesha joogta ama ehelka dadka family kuna nool in sign language-ka mar walba bartaan waa muhiim weyn waa si fiican hawaya adan kugu soo noqonayaa gunti barnaamijkan joognaa haddii aad maxay ahayday talooyin soo jeedinaysay arrin ay tahay hadda imika in wax laga qabto si nolosha dadkan dhagoolayaasha sare loogu qaado oo tiyadeeda sare loogu qaado maxay noqonayaan talooyinkaas
تلوين كان سينها ترى لأنه وحقو ساعتها وسيركو حبر شذا وسيركو حبر شذا وسيردو حبر شذا وحوي باك خدن تتمي شوف فريا ما ها تد أقول له بحفيه مية سببته هاتر طولي وسيرت واحد بارش فضا اسم بشري هو هافي ليهن عافك على هذا تاتو كجرة ايك الشقينية قف كليور سهلا وشي قرر يك مجرو تاسي عاديق احنا جسا والله اللي واحد بارو شاقي وانا لاتر تارمي واحد غوري يدونكو مالي قليدين ايه صوك حيستا قف لقلي او خوري ستان واحد جرة مركز وخبره يستان هذا هو إذن كوا فهم يستان ولا شقين كرت على جيدا أقولي أشي هذا هو إذن يستان إذن كهار كاس كوا سفر يستان ده وحبه مش عنيان يقول هذا أقولي أشا أنت ولد ولعق ويس يسا هذا أنا يقول كل عقب على قعدة أرتاي ذي عقب على قعدة هاي يقول كل عقب على قعدة شامع عدى على قبل قعدة وحبانك ما في أيدين تجبر من شو قال مك وحنا لا Thank you.